وعنو ونعكسن لما نخيار تنضا ونعيساي ميل كستود توقتان با كسو دوادا مركلا يبرنامج كيني فلقين تسياسة دا قضا بضان كسو قادان اينو وحا كميدا وراركي يقدن بي اي حالة دا لاسعانو يقرا دادا بيشار دول بحانته او بلاباي انا يدقا عالكا كفافيان قبل كسناك يا مقالة دا عيري قابو او حيسد علاتيد او هرلي لغا بلاباي iyo dhinaca kale gudoomiye Cabdirisa Khalif oo isku bedelay hoggaamiye kooxeed dagaal ooge dagaalka horboodaya isagoo oo gawaari badan iyo hub soo ururiyay oo ay ku jirto markaasii xaajiyad uu ka sii aamaneystay xitaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo intu xaajiyadii qoorta ka jaray qorina saartay qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka kooxaha jihaadoonka ah ee daaroodnimadu madax martay magaca daaroodkana ku jihaadaya iyo kuwa xag jirka ah iyo wixii ay caga ku jiitaan ayaa haatan abaabulaya dagaal xoogan oo ay ka bilaabayaan gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo oo ay hadda taargad u noqotay dagaalkan waxaa hadda horboodaya hadaba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland gudoomiye Cabdirisa Khalif oo hadda noqday dagaal ooge hoggaamiye kooxeed ah kaasoo wacad ku maray inuu magaca beeshiisa u dhimanayo difaacayana waxaanu hadda soo ururiyey balaydi hub iyo gaadiid badan oo xaalad ku jirta gaadiidkaasi xitaa xaajiyad uu amin ay saaxiib yihiin oo ay baarlamaanka ka tirsan oo la yiraahdo Xildhibaan Maxamed Balid ayuu markaas ka sii amaanaystay xaajiyadii hadda qoorta laga gooyay baa la yiri qoribaana la saaray dagaalka ayaana hadda markaas la geliyay Cabdirisa Khalif ayaa hadda daba wuxuu isaga iyo garaadada beeshiisu ay qorsheynayaan in dagaalka la baahiyo oo laascaanood aan lagu soo koobin ilaa iyo markaas Sanaag la gaarsiiyo waxaa sidoo kale halkaas Sanaagna ku sugaya kooxaha iyagu xag jirka ah oo meelka iyagu haysteen meesha de gaalada la dagaalamaya iyaguna oo kooxaha buuraha ku jira oo shabaab ka tirsan baa la yiri ayaa hadda isbahaysi yeelanayaan oo ay dagaalkaasi ka fulinayaan dhinaca iyo Sanaag haddaba shirar qarsoodiya ayaa hadda bilaabmay oo xogaha aasaasiga oo aan helayna ayaa sheegaya in magaalada Kalabaydka ay soo gaadheen isimo ka socda gobolka Mudug oo uu hoggaaminayo Islaam Bashiir Islaam isimka guud ee markaasi Cumar Maxamuud oo hadda ku sugan xarunta guud ee dhowaan loo diyaariyay shirkaasi waxaa kaloo xogo muhiim ah sheegayaan in la sugayo Boqor Burhaan Islaam Ciise iyo Salaadiin la kala imaamaya markaasi dhinaca Jubbaland iyo Jijiga ka imanaya kulankaasi oo ay isugu imanayaan dhammaan salaadiinta ku abtirsata beelaha daarood gogosheena uu dhigay garaad jaamac garaad Cali ayay ujeedada ay isugu imanayaan salaadiinta beesha daarood ayaa waxay tahay markaasi ama ay ku qotantaa arrimaha dagaalka laascaanood iyo sidii loogu midoobi lahaa dagaalada ka dhanka ah Soomaaliland iyo sidii loo kala jabin lahaa cududda shacabka Soomaaliland oo ay markaasi xoogga saarayaan sidii ay u kala furfuri lahaayeen sida oo kale loogu raadin lahaa taakulo taageero cudud ciidan iyo markaasi isgarabtaag beesha dhulbahante lagu xoojinayo waxaanay arintani tahay mid fidmada iyo dagaalka maanta taagan si raacinaysa oo markaasi dhalan bedelaysa ummadda isdhashay wada dhalatay ee reer Soomaaliland lagu kala fogeynayo halkii ay isugu soo jiidi lahaayeen meeshana uga saari lahaayeen dhibka yar ee taabashada iyo moogtay wixii la kala tabanaya ee dhex yaala labada dhinac sidii dhaqanka ahaan jiray taasi markii ma sameynayaan waxa hadda wadaan fidmo kale oo sii abuurayaan iyo sidii waliba loo sii faafin lahaa dagaalka loona gaarsiin lahaa ilaa iyo gobolka Sanaag kala furfurista ay ku bilaabeen durtabad waxay u kala saareen beeshii dhexe ee Soomaaliland ayay habraabro u kala saarayaan abaryonis walaalaanahay waxbaan wada dhisanaynaa ay leeyihiin habar jecel dhulkayga noo soo celisay leeyihiin abar dhulkay horay nooga qaaday haba iska haysatee dagaalka yaana ka qayb gelin hore awal sukaaya daayib leeyihiin iyaguna moogtay daarood oo dhan ayay markaasi soo ururiyeen ilaa iyo wax ka soo ururiyeen markaasi Jubbaland waxa ka soo jigjiga iyo Cali Mitirseeniya gunteeda ay ka soo ururiyeen Soomaaliland waxay leeyihiin marka beeshay saaqna habriyad isma raaci karaan ee waa la kala qayb qaybiya arrinkaasi ayaa ah mid la yaab leh runtii oo dadka ay la hadlayaan malaha xayawaan bay deewaystaan ee saaku kala saarsaarayaan
والله يا بيول موت بلاي دون مركا تحي يعني وحي عقلي موت شقين يا سليم كاي حتى كما شقين يا موت سيدا دون سيد ايون باكو هو موقتا ان اي واحد ولا كو وير غليان هذا با كان غراد مختار او مركاسي شيغيا ان دغال كلاس عانود هدا مركو غبا غبوبو ان اي مركاسي دينا اي عير غابو اي سلاق اي او جيسان دولان بلي دغيسو إن شاء الله كل مرة بطلب على طلب سنة يا هذا في لغة رئيسة ولا سعند إيو قبل الصور إلى الخريجيو نمان كمشي تجوعنا أما ردود أوريد هاي نقطة جان أما عقل كلا هاي نقطة جان وخر اللغة هي وإلى هنا هو نجاهنا وده كان بعدين بنقطة تجوعنا وولي أيش كسبيه نو سنة قبل بدنا إنه دكنا هي تجوعنا وقعدت كتران نسأل حصل كم رئيس أرجعوا ولا دكا موتين إذا ما تشمريو دي سومالا دان موتين لا لاسعال اسبوعك والله فرت على مطري هل كراو كاملين وين تشوفنا قبل انا فدي ما تشوف كو سبيشال فورست كمان دوست ميليتري نو عا فدي ما تشرا له هذا موتين هنا انت الكن اذا دور دوريس قاراني دورين قال لي تفضل نغوما ادك انغا اذا كقرن هدا ما هي انن طلبه كقادون كسار وحاني مشكلتنا هي ان هي ستا واخ وين ددكي بانو دونين مغالدينا دونتنا وان ديدنا تصمو وددكي waxaan doona waa dad iyo dal kuwanise uma turayaale waxay doonaan bay sameynayaan hadaan tooda raacno ma sababay haateen sidoo kale waxa barbar socotay in ay magaalada soo galaan jabhada kala duwan oo ka yimi meelo fara badan oo kamida wadankaasi Soomaaliya waxaana jabhadahaasi ay yihiin kuwo sumado kala duwan leh maalin walba waxa muuqata in magaalada Laascaanood ay ku soo qulqulayaan kooxo hubaysan oo wata gaadiid gaashaan iyo ciidamo tiro badan aan ku soo dhawaynay calankii iyo ciidamadii soo gaaray Laascaanood maanta waxaan ugu baaqaynaa inta kala maqan iyo saraakiisha kala maqan inay soo gaaraan Laascaanood la kala soo qayb galaan jihadka ay kula jiraan cadawga Soomaalidiidka taasi waxa ay muujinaysaa qorshayaasha dhaxsoon ee loo soo mareeyay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu mujahabiyo waxa muuqata in magaalada Laascaanood habeen iyo maalinba ay imanayaan saraakiil sare oo ka tirsan dawladda waddankaasi Soomaaliya sida taliyaha lagu magacaabo Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliska ee dalkaasi Soomaaliya sidoo kale waxa qayb ka ah duulankaasi taliyihii hore ee ciidamada badda ee waddankaasi Soomaaliya haatan waxa muuqda in habeen iyo maalinba ay socdaan ciidamo kala duwan oo maleeshiyaada oo dhammaantoodba lagu baahinayo baraha bulshada iyagoo isaga kala iimanaya jiida aad uga fog gobolka Sool kuwaasi oo aan la garanayn sababta iyo ujeedada ka dambeysa hayeeshee qorshaha haatan yala magaalada Laascaanood ayaa ah mid ka fog in Laascaanood oo kaliya uu ku ekaado dagaal sida ka muuqata dhawaaqa ka soo baxay maalmihii ugu dambeeyay garaad Mukhtar garaad Cali oo sheegay marka Laascaanood ay hawsheeda dhameystiraan in ay dagaal xor le ka bilaabi doonaan gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceyriga.